waxay dalka Afghanistan u fureen wada hadallo nabadeed oo taariikhi ah kuwaas oo si istaba joogjoog ah uga socday magaalada Doha ee caasimadda dalka Qatar si loo soo afjaro colaadda daba dheeraatay oo naf iyo maalba galaafatay ee dalkaasi ka taagnayd ku dhawaad muddo 20 sano ah. Sidoo kale dalka Qatar wuxuu dardargelin ugu jiraa martigelinta koobka adduunka ee sanadka 2022 isagoo wajahaya go'doomin dhul iyo bad iyo berriba ah. Haddaba Qatar ma saamaysay go'doomintii lagu hayay 3 sano ee lasoo dhaaftay mise isku filnaansho dhab ahayay gaadhay? Daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xulashada dunida oo aad markasta kala socotaan Rafadi Media. 5 June 2017 shacabka reer Qatar waxay ku waabariisteen cabsidii ugu weyneed ee soo wajahday kadib markii 4 dal oo carbeed ay ku dhawaaqeen go'doominta Qatar. Falcelintii ugu horreysay ee dadku waxay ahayd cabsidii ay ka qabeen cunooyinka, maxaa yeelay ka hor inta aan go'doominta la saarin dalka Qatar, cunooyinka 700 waxay ka soo dhoofsan jireen wadamada Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar, kuwaas oo go'doomin saaray dalka Qatar. Dhinaca kale, suuqyada ganacsiga way jahwareersanaayeen, iswadaarsiga suuqa saamiyaduna wuxuu isku bedelay casaan, iyadoo walwal xoog leh uu hareeyay dhammaan qaybaha dhaqaalaha ee dalka. Hay-adaha awoodda u leh dowladda waxay si dhaqso leh uga falceliyeen arrintan iyagoo fariimo kalsooni ah u diraya shacabka. Suuqyada iyo maalgashataduna waxay u dhaqaaqeen jihooyin kala duwan iyadoo markiiba xidhiidhi la sameeyey dalal kale oo cusub. Muddo gaaban gudaheedna Qatar waxay awood u yeelatay inaysan go'doominta wax uga dhimin dhaqaalaha dalkeeda ee Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ay u adeegsadeen maadaama ay xireen xuduudaha dhulka, badda iyo cirka ay la wadaagaan dalka Qatar. Dooxa kuma qanacsanayn xalinta dhibaatooyinka ganacsiga iyo dhaqaalaha degdega ah ee ka dhashay go'doominta, laakiin waxay soo saartay xaalado iyo qorshooyin muddo dheer oo lagu ilaalinayo, laguna horumarinayo, laguna ballaarinayo qaybaha dhaqaalaha oo dhan. Bilowgii xanibaadda Qatar waxay si dhaqso leh ugu dhaqaaqday inay la timaado siyaasad dhaqaale si xal ay ugu hesho baahiyaha lagama maarmaanka u ah bulshada, iyadoo u raadinaysa beddelaadda ganacsi si ay u maamusho dhaqaalaheeda. Sidaas darteed waxay xoojisay inay dardargeliso ilaha kala duwan ee wax soo saarka gudaha. Sidoo kale waxay Qatar markiiba xiriir dhow la samaysatay Cumaan, Turkiga, Iiraan, Hindiya, Maleeshiya iyo dalal kale, taasoo abuurtay xasilooni degdeg ah suuqyada iyo isku dheelitirka qiimaha muddo yar gudahood. Qatar waxay shirkado dhowr ah la saxiixatay heshiisyo ganacsi, waxayna la furatay khadad cusub oo shixnado maraakiib ah. Xukuumadda Turkiga waxay intaa kadib qaadatay qorshe horumarineed oo 5 sano ah, taasoo diiradda lagu saarayay sidii dalka Qatar ay u noqon lahayd mid isku tiirsanaata marka laga hadlayo xayiraadda ay saareen 4 waddan ee carbeed. Qorshahaas ayaa ujeedkiisu ahaa in Qatar ay isku filnaato, taasoo ahayd in 30% kor loo qaado in laga maarmo xoolaha dibadda laga soo dhoofsado, iyo 65% ugu tiirsanaato kalluunka gudaha marka la gaaro sanadka 2022. Sida lagu sheegay warbixin rasmi ah, Qatar waxay sidoo kale go'doominta kadib u dhaqaaqday inay hawlgeliso dalagga ka soo go'a beeraha dalka, kuwaasoo tiradoodu ay gaadhayso ilaa 1400 oo beerood. Dowladda Qatar waxay hiigsanaysaa inay gaadho ilaa 3000 oo beero sanadaha soo socda si loo gaadho isku filnaansho badeecooyin badan oo beeraha ah. Qatar waxay kaloo soo dhoofsatay lo'da si ay u gaadho isku filnaansho dhanka wax soo saarka ee caanaha, waxayna dekedda caalamiga ah Xamad ee ku taalla koonfurta magaalada Dooxa ka soo dejisay shixnado gaadhaya in ka badan 4,000 oo lo' ah bartamihii bishii July ee sanadkii 2017. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee rugta ganacsiga ee dalka Qatar, Cabdulcasiis Al-Cimaadi, ayaa u sheegay wargeyska Al-Jadiid in xukuumadda Dooxa aysan wax dhibaato ah kala kulmin go'doomintii carbeed ay horkacayeen Sacuudiga, Imaaraadka, maadaama ay awood yeelatay inay maarayso ilaha dhaqaale ee dalalka dibadda laga soo dhoofiyo. Sidoo kale waxay Qatar kor u qaaday wax soo saar keedaad gudaha. Imaadi wuxuu intaas ku daray inay Dooxa dhistay xarumo badan oo maalgashatada uga soo dejiso badeecadaha dibadda uga imaanaya. Waxay sidoo kale xukuumaddu kulan dhiirigelin ah la qaadatay ganacsatada ugu waaweyn ee ku sugan dalka si loo dhageysto cabashadooda, isla markaana maalgashi ay ugu samaystaan dalka Qatar. Sidoo kale dagaalkani wuxuu si ba'an u saameeyay dhaqaalaha Qatar iyo suuqyada maaliyadeed, waxaana hoos dhac weyn ku yimid lacagta riyaalka Qatar, taasoo ay hoos u dhacday qiyaastii 400% sanadkii todobaadyadii ugu horreeyay ee go'doominta. Qatar oo ka mid ah dalalka saliidda hodanka ku ah waxay u dhaqaaqday dhinaca horumarinta gaasta oo isha ugu weyn ee dakhliga ah, maadaama aysan kaliya ilaalin suuqyadeeda dhoofinta, laakiin waxay sidoo kale ku dhawaaqday qorshe lagu ballaarinayo wax soo saarka iyo dhoofinta. Go'doominta kadib, Qatar waxay ku dhawaaqday qorshe ay ku kordhinayso wax soo saarka gaasta dabiiciga ah oo ka bilaabmayay 77 milyan oo tan sanadkiiba si loo gaarsiiyo ilaa 100 milyan oo tan. Wadanku wuxuu xoojiyay suuqyadiisa dhoofinta ee dalal
dalalka kala duwan ee adduunka ah waxana kamid ahaa dalalka uu heshiisyada dhaqaale la saxiixday dalka Vietnam si loogu dhoofiyo 2 milyan oo tan oo gaas sanadkiiba heshiiskaasi oo socon doona muddo 15 sano ah Dooxa waxay sidoo kale waqtigaasi bilowday dhoofinta shixnadeedii ugu horeysay ee gaasta ay ugu dhoofinaysay dalka Bangladesh waxayna sidoo kale geysay shixnadii ugu horeysay ee gaasta dabiiciga ah ee dareeraha ee loo yaqaan Pavilion Gas oo ah shirkad hoosaad ka tirsan Pavilion Energy oo ku taala Singapore sanadkii 2018 iyadoo kuwaas oo dhan qayb ka ahaayeen qorshayaasheeda ballaarinta maalgashiga ee gaasta sidoo kale shirkadda Qatar Petroleum waxay ku dhawaaqday isla sanadkaasi inay shirkadda Chiyoda Corporation ee Japan la saxiixday heshiiskii ballaarinta dhismaha ee ceelasha shidaalka dhanka waqooyi qadar si loo ballaariyo loona kordhiyo wax soo saarka gaasta dabiiciga ah natiijada ka dhalatay tallaabooyinkii qadar ay ku dhaqaaqday si ay uga hortagto go'doominta wadamada ay ka soo dhoofsan jirtay badeecadeeda ugu badan ee dalkeeda waxay dhaxalsiisay oo taa hareer socotay mashaariic waaweyn oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda koobka adduunka oo haatan maraya heer gabagaba ah waxaana mashaariicda ugu caansan ee la arkay ama la daahfuray saddexdii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa wajiga koowaad ee howlgalada tijaabada ee mashruuca tareenka ee Doha Metro kaasoo xadhiga laga jaray bishii May 8-deedii 2019 sanad ka hor taariikhdii loo cayimay furitaanka rasmiga ah ee mashruuca mashruucan ayaa hindisihiisa la bilaabay sanadkii 2019 howlgalka tijaabada wuxuu ka koobnaa 13 xarumood oo kamid ah 37 xarumood oo shabakada metro waxaana shabakada metro si buuxda loo howlgelin doonaa dabayaaqada sanadkan khadadka tareenka metro oo ku teesan 216 kilometir ayaa isku xira aagaga kala duwan ee ka tirsan magaalooyinka Doha Al Wakra waxayna damaanad qaadayaan marin u helka dhismayaasha muhiimka ah sida madaarka caalamiga ee Ahmed iyo garoomada ciyaaraha ee koobka adduunka ee 2022 Doha Metro waa mashruuca ugu weyn ee dadweynaha reer qadar ay ku safraan waana mid ka mid ah tareenada ugu xawaaraha badan adduunka ee aan darawal lahayn xawaarahooduna wuxuu gaarayaa 100 kilometir saacadiiba wuxuuna ka kooban yahay saddex nooc mid loogu talagalay VIP-da oo ka kooban 16 kursi mid qoysaska loogu talagalay oo ka kooban 26 kursi iyo kan saddexaad oo loogu talagalay economy class oo isaguna ah 88 kursi xoghayaha guud ee gudida sare ee mashaariicda iyo dhaxalka ee qadar Hassan Altawit ayaa sheegay October 2017 in go'doominta lagu hayo dalka aysan khatar ku ahayn qabanqaabada koobka adduunka ee 2022 taas oo muujinaysa in caqabado badan laga gudbay Doha waxay awood u yeelatay inay hesho ila kale oo ay kala soo degto alaabada aasaasiga ah si ay u dhamaystirto mashaariicda loogu jiro horyaalka kubadda cagta adduunka bishii December 16-keedii 2018-kiina shaqada garoonka Lusail oo martigelin doona furitaanka iyo kulamada ugu dambeeya ee koobka adduunka ayaa la shaaciyay inuu noqdo garoonkii ugu dambeeyay ee koobka adduunka qadar la soo bandhigo kadib furitaanka garoonka caalamiga ah ee Khalifa oo hore u dhisnaa ayaa waxa uu soo maray geedi socod horumarineed oo ballaaran waxaana la furay bishii May 2017-kii sidoo kale garoonka Al Janoub waxa isna la furay May 16-keedii 2019-kii Nasir Al-Khatir kaliyaha xogayaha guud ee arimaha tartanka ee gudida sare ee mashaariicda wuxuu sheegay in garoonka Al-Bayt yar noqon doono dhamaadka sanadkan 6 Febraayo 2019-kii qadar waxay bilowday wadada Majid Road oo ah mashruuci ugu weynaa ee wadooyinka ee laga hirgeliyay dalka wuxuuna isku xiraa koonfurta bartamaha iyo waqooyiga dalka wadadan ayaa saacadiiba qaadaysa in ka badan 14,000 oo gaadiidka ah waxqabadkeeduna wuxuu horseedi doonaa horumarinta yarismaha kaabayaasha kala duwan ee kor u qaadaya ganacsiga una fududayn doona isku socodka garoomada koobka adduunka wadadan cusub ayaa dhererkeedu gaadhaya ilaa 195 kilomitir waxaana ku jira 18 goobood oo isku xiraya dhammaan halbowlayaasha waaweyn ee dalka sidoo kale mashruuca haamaha biyaha oo ah kii ugu weynaa ee noociisa adduunka laga hirgeliyo ayaa dowladda qadar furtay bishii December 11-keedii 2018-kii kaydkan biyaha ee aadka u ballaadhan ayaa laga hirgeliyay aaga Ummu Salal Cali waqooyiga caasimada Dooxa waxayna kor u qaadaysaa kaydka biyaha ee qadar ku dhawaad 1,500 oo milyan oo galaan taasoo ah koror gaaraya in ka badan 100% ee dalku isticmaalo mashruucan oo shaqadiisa la bilaabay 4 sano ka hor waxaa ku baxday $4 billion oo dollar kaasoo dabooli doona biyaha dalka qadar laga isticmaalo ilaa laga gaarayo 2026-ka waxaana ku xigi doonaa marxalada kale oo horumarineed oo mustaqbalka ah
oo lagu xaqiijin doono mashruuc biyoodkan aadka u ballaaran. Dekedda caalamiga ah ee xamad ee ku taala magaalada caasimadda ah ee Dooxa dhankeeda koonfureed ayaa la daahfuray bishii September 2017kii si ay uga mid noqoto kaabayaasha dhaqaale ee Qatar, maadaama dalka Qatar uu marin istaraatiijiyadeed u yahay in ka badan 150 marinada caalamiga ah. Madaxa shirkadda maaraynta dekedaha Qatar, Cabdullaahi Al-Khanchi, ayaa sheegay in xamad Port uu door muuqda ka ciyaaray jabinta xayiraadda ay saareen Sacuudiga, Imaaraadka iyo Bahrain oo ay weheliso dalka Masar. Qatar waxay si aada ugu tirsanayd dekedaha dalalka xayiraadda saaray iyo marinada dhulka ay la wadaagto Sacuudi Carabiya sababo la xiriira heshiisyo ganacsi oo dhexmaray wadamada Khaliijka. Laakiin xanibaadda ayaa u horseeday xamaasad xoog leh dekedda caalamiga ah ee xamad si loo dardargeliyo markiiba shaqooyinkeeda, taasoo caddayn u ahayd furitaanka khadadka maraakiibta ee dalal badan oo ka tirsan Khaliijka sida Kuwait, Iran iyo Saldanada Cumaan iyo wadamo kale oo Aasiya iyo Yurubba sida Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha iyo Hindiya.